cudurada macaluushu ay sababtay ayaa waxa ay ka dilaaceen deegaanka barkadaha ee gobolka Hayland ee Puntland sida uu warkani noogu soo diray wargaheena Axmed Deeq Maxamed Xuseen. Jaaliyadda soo jeeda gobolka Hayland ee ku dhaqan wadanka dibadiisa ayaa ah mid si joogto ah uga qayb qaadata dhibaatooyinka ay keentay abaaruhu ee ka jira guud ahaan degmada Dhahar iyo nawaaxigeeda. Hadaba safarkan aan ku tagnay maanta deegaanka barkada qol ayaa ah mid lagu kurgalayay dhibaatooyinka ay keentay abaartu oo ka mid ah xanuuno ka dilaacay deegaanka barkada qol. Gudiga gurmadka abaaraha degmada Dhahar oo ay u soo wakiisheen jaaliyadaha ku dhaqan wadanka dibadiisa si ay u gaarsiiyaan dawooyin ugu talagaleen deegaanada hoos yimaada degmada Dhahar oo ka mid tahay deegaanka barkada qol. Halkan waxaa la gaarsiiyay dawooyin ay si aad ah ugu baahnaayeen dadka ku dhaqan deegaanka barkada qol, iyagoo oo ay la ildaran yihiin dadka waayeelka iyo caruurta xanuuna ay ka mid yihiin shubanka iyo weliba qandho joogto ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta safar ku nimi baraagaha qol oo aanu soo gaarsiinay daawo ay soo direen jaaliyadda Hayland, taasoo ka mid ah dadaal ay waday jaaliyaddu, gaar ahaan Khadar Maxamedkaasi gruubkiisu ay jawaab degdeg ka bixiyeen baahidii ka jirtay daawo baraagaha qol. Waxaanu ku wareejinay MCH-ka ama dhakhtarka uu mas-uul ka yahay Abshir Cabdiweyrax iyo odayaashii oo jooga iyo guddigii iyo laftooda. Aad baan ugu mahadcelinaynaa hawsha ay qabteen runtii. Hawlka madaala wari waa hogadii, wax badanna waa looga baahan insha allahu tacaala. Annaga waana soo gaartay qolyihii safarka noogu yimi, daawadii ay soo direen jaaliyadda gobolka Hayland oo guddoomiyaha u ahaa odaga u ahaa Khadar Maxamedkaas odaga u yahay, wayna soo gaartay, waana guddoonsiiyeen, annana waa ka guddoonnay daawadaas oo loo baahi weyn loo qabay, dadkuna xanuunsanaa. Waxaan leenahay walaalahaya, ilaahay ajar iyo xasanaad iyo khayr allaha ka siiyo, annagana waana soo gaarsiiyey ummadda loo keenana caafimaad iyo daawadii loola niyooday ilaahay ha ka siiyo. Deegaanka waxa weeye waa la joogaa, waa lagu nabad qabaa, xanuunadaasa ka jira, shuban baa ka jira, nafaqadaraa ka jirta, baahiyaa ka jira, waddanka abaar baa ka dhacday culus. Magaaladan baraagaha qol 317 reer oo reer miyiha oo xoolo dhaqata ah baa hadda degan oo kusoo xirooday. Marka xiga daawadaasi way noo timi jaaliyaddii Hayland ay soo dirtay, Khadar baa annaga nooga magacaabay, laakiin way badan yihiin oo jaaliyaddu haddee waxaa rag badan weeye, nin keliya ma noqoto. Daawadaasi haddaan nahay deegaanka qol waana soo gaartay, waa ka mahadcelinaynaa, waa ka ducaynaynaa. Xanuunadu waa noocyo fara badan bay isugu jiraan. Hadda hawlka madaala weli waa hogadii, baahidiiyo haddaan caawiya habeen dambe roobdiin laba jibaaran weeye. Dalkana wixii u maqan baa wuxuu ah, intaasaan aniguna ku kordhiyay inta odayaashu yidhaahdeen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhwaxyaabaha soo isbiirsaday waxay dhaleen intee dadkii deegaanku ay ka soo jawaabaan baahidii ka jirtay degmadooda. Alxamdulillaahi, maanta baahidii jirtay oo gudubtay, jawaabteedii baynu kor joognaa. Oo wixii baynu maanta wixii kaysas ahaad oo ayna shalay maaraynayn ayaynu maanta maaraynaynaa. Meeshani waxa keliya oo hadda naga dhinnaa oo aanu waxaanu ku qabanno la'ayni waxay ahayd dawala'aan. Waxaanu leenahay war waa idinka mahad celinaynaa oo waxbayna taraysaa oo waxbay noo qabanaysaa, laakiin sidaa ha nagaga harinina. Meel aanu u irkanna oo kale ma jirto, qaylo dhallaan kale oo aanu meel kale u dirnaa ma jirto. Ilaahay idinkana ha idinka ajar siiyo oo ha idinka khayr siiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa noo qabateen waa kuwa bulshadii baan ugu adeegaynaa, annaguna daali mayno, idinkuna ha naga daalinina. Xidhiir wanaagsan baanu leenahay, xidhiir wanaagsan sidaa aad maanta noo aragtaan baanu idinku joognaa, idinkuna insha allahu xidhiirkiina kama go'o. Caruurta shubanka aad noogu badan iyo ifilada aan ka bixinay iyo naqaska baad noogu badan. Waana abaaraha leehna, hadday abaaruhu leeyihiin matag iyo shuban baa ka isugu darta, dabadeedna tabaraadii baa iga tagtay. Goobtani waa xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka deegaanka barkada qol oo shaqadu si joogto ah uga socoto, iyadoo maalin walba lagu kafargareeyo tiro ka badan 200 oo qof ay soo riteen xanuunada qandhada iyo weliba shubanka ka jira deegaanadaasi.
iyadoo ay ku soo beegmaysay dawladda la soo gaarsiiyay maanta xilli ay munaasib ku tahay dadkan ku dhaqan deegaanka barkada qol. Axmed Daaq Maxamed Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhar.